walaahi billaahi waxaan wax ma laga qaban karo, wax ma laga qaban karo, wixii noo reebana arkina mooye kana loonkii saasas ka dhigay saas loonkii saas ayuu u galay saas ayuu u galay waana kaas wax adoona iska la siisiin adoona loontaas siisiin aroos ka bax harka dheeroo okaasa gacmaha hadda saasa lagu qaban karaa ma joodido saasa gacmaha lagu qaban karaa ayn xay dhammaas loo qaban karaa ujeedaan anyaa sas ayaa noo galayaa wuxuu soo reebaya arka doonaa haddana wax ma qaban karno laantan baa kasii daray ay ujeedaan wax lagama qaban karo beerleey haddaan la dhibaatoo